kulankan oo si wada jira uga qabsoomay xarunta xisbiga mucaaradka ucid oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka wadani ucid ayaa lagaga wada hadlayay kulan maalmihii ugu dambeysay u socday xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ee kulmiye. markii kulankani soo dhammaaday waxaa si wada jira uga hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo u hadlay xisbiyada mucaaradka, waxaana tilmaamay in kulamadaasi in xisbiga muxaafidka ee kulmiye gebi ahaanba diiday arrimo kala duwan oo loo soo jeediyay oo la xidhiidhay in la kala diro komishinka doorashooyinka iyo in xubno lagu kordhiyo komishinka. waanu isugu nimid 7 qodob ajenda ah ayaanu qorannay. waxaa ugu horreeyay qodobka komishinka doorashooyinka NEC. qodobkaasoo aad ogeydeen mawaaqiftii la kala taagnaa iyo wadani mowqifku ka taagnaa iyo kulmiye iyo xukuumadda iyo ucid mowqif ka taagnaayeen oo la kala taagnaa. waxaanu isku daynay inaanu mawaaqifta isu soo dhaweyno iyadoo loo turayo dalka iyo dadka iyo mustaqbalkeenna. intaa kadib markii kulankii noo dhammaaday waxaanu isla qaadanay in si gaara ay isu arkaan xisbiyada ucid iyo kulmiye, iyadoo runtii ucid uu isku dayayey in uu isu soo dhaweeyo mawaaqifta labada xisbi wadani iyo kulmiye door weynna uu ka qaatay bilowgii hore kulamadan, yacni suurtagalnimadooda iyo qabsoomidooda. 8-kii ayaa waxaa kulan isugu yimi ucid iyo kulmiye guriga madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saydici. muddo dheer baanu wada hadlaynay, nooma dhammaystirnin. waxaanu doonaynay haddana kulan labaad ayaanu isugu nimid 1-dii bisha Oktoobar 9:00 subaxnimo. kulankaas kulmiye laba soo jeedin ayay labada xisbi soo jeediyeen. soo jeedin hore u jirtay ayna qabeen kulmiye iyo ucid markay mucaaradka ahaayeen oo ah in la kordhiyo komishinka laga dhigo 9 halka 7 ka yahay, laba xubnood lagu daro si axsaabtu ay u soo magacaaban karaan iyagu labo, halka hadda ay soo magacowdeen mid xubin. labadaas soo jeedin xisbiga kulmiye labadiiba wuu diiday, komishin la kala dirana waa diiday, oo ah soo jeedintii ama mowqifkii wadani. soo jeedintii ama mowqifkii ucid ahaa in la kordhiyo komishinkana taana way diideen. mas-uuliyadda marka waxay saaran tahay arrintaas iyo eedeed oo qaaraya waxa weeyaan waa kulmiye iyo xukuumadda. laba qodob baan ku soo koobayaa. No. 1, doorasho aan loo dhammayn oo xisaabtu aanay u dhammayn waddan ka qabsoomi mayso. qodobka labaad, annaga albaabka ayagu waa furan yahay, wadahadallada way hakadeen, ma aha final, laakiin hakad bay galeen. sababtana waxaa iskale kulmiye inay ahayd doorashadii kala qaybsanaantii ugu badnayd dalka kaga tagta, inama soo marin doorasho hore u dhacda dalka uga dhacda oo ummaddu sida ay ugu kala fogaataa. waa dhinaca mucaaradka markaanu ku eegno saasaanu aragnaa, waxaa se muuqata dhinaca muxaafidka marka laga eego inay doorashadii ugu wanaagsanayd inay dalka ka dhacday ay u haystaan. natiijada iyo waaqiciga ummadda ay ku reebtaabaa muujiya hadday doorashadaas ahayd tu la mahadiyey iyo hadday ahayd tu waxyanoo dhintay. sidaasoo jirta haddana oo weliba xisbiga wadani uu tirsanayay waxyaalo badan oo madmadowa oo doorashada dhexdeeda dhacay oo ummaddu ay aad uga warqabto barnaamijyadii laga soo sameeyey madaxa bannaanaana xoogahay ka keeneen, haddana danta ummadda darteed inuu u liqay wax dacwadahoo dambena aanu ka qabin waa la socotaanoo dee madaxweynaha lagu ogoliyo, madaxweyne ku-xigeenka lagu ogoliyo, xukuumadda joogta loogu hogaansan yahay waa ka war haysaan. garbuuse dee u leeyahay haddii uu siidho walaha uu mar ka cawday uu rahdo wartaasina dhaaftaye doorashooyinka dambe ee soo socda siidhowale lagu kalsoonyo lagu wada kalsoon yahay oo sida loo soo xulayna ay si siman tahay waa ka war haysaan imaka
وحي دورشوين إلى سورنا عيو كوميشن ندا قاب كان لو سوحو لي وحو باي حايين إن شرنا كل با حسب جي تلاضا حيا يشو لابانا عي لابانا حسب معارك كلا يشان لابدا قورت دا ويل جادو قورت دا معتود واسكو موقف ميولو بيوذي تاقي لابايا صدحا كلا لحادان لكن شن تاسي وشن اسكو دين عون دفاع يوكا سو تشيدا ومبا لو عركيا كل سوري دو دايكو ترسان تاقي لابدا معارك كنا لابا 5 against 2 ما ها ان واح لغو ين رون هانتي اينو اوران كرو كل سوري ويبا لغو قبي كريا كوميشا كاوان لدورا يو هبناقن كيسي با لدورا اسلامر كان سو حلستا يسي وكو تشوغابان عدالات كو فردين ديمقراطية دونا إلا كوريا با يوبا هانتا واللغا شقايا وقت بي قادتا ناقن بابا ينو اصوالا هاي انو دورا شاكستو او نعيسا صدح دا حسبي يو كوميشا كيما دحتو يدو ay ka soo wada shaqeyn jireen xeerar la soo unkay oo dhan oo qurxinaya ama hagaajinaya doorashooyinkeena dambe tar waxay noqotay tii horeysay wax walba la isla Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.